gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish oo ka hor hadlayay boqolaal ka mid ah shacabka magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa sheegay in cabsi xoogan ay soo food saartay ganacsatada qaar ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee muqdisho cumar finish ayaa sheegay in canshuuraha laga qaado ganacsatada qaar iyo dadka ku dhaqan magaalada muqdisho lagu maalgeliyo waddooyinka waaweyn ee magaalada sidaasi darteedna dadka qaarkiis ay xilligan tuunsan yihiin in dalka ay dowladi ka jirin taasi oo uu ku tilmaamay in bidbeen abuura dhanka kale cumar finish ayaa sheegay in ganacsatada qaar ee canshuuraha bixiya aysan tegin meelaha looga yeero ee xarumaha dowladda ah waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka lagana fogaado waxyaabaha dhibaatada ku ah shacabka soomaaliyeed dowladdaasna dadkiina qaar ka mid aha madax ka ah oon aniga ka mid ah marka annagii horkacayna idin leh yacnii wixiinii wax muuqda laydinkugu qabanaya sababaa u shakisiin marka ma jirto kuwo badan oo ganacsato ah oo runtii qaybo muhiima ka qaadanayay ururinta lacagtan cawadu waa halka waa imaan waaye qaar baa cudur daartay cudurdaarkaas ma kuwa cilanaad ahoo oo dadku ka cabsadaanaa la sheegaya ma kuwaasay ka cabsanaayeen mase cudurdaarkooda run oo annaga ma naqaan ma garanayn laakiin waxaa fiican in ilaahay la tala saarto oo mataqaanaa ilaahay uun laga boqo in laga boqo ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bani aadan aan laga biqin aadan xaq ka gelin aadan xaq ka gelin inaad waddadaadii gurigaaga hormaraysay ee la-aanteed ay dhiiqo ahayd oo biyo wasaqu ay yaaleen inaad hagaagsato dhisato dabcan alla ka furasho ma aha dembi ma aha sidaa darteed waxaa xaqa ah oo wanaagsan in lagu dhiiradaa la rabaa oo aan laga shakin cumar guux warbaahinta city jowhar